السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان تين waxaan idinku salaamaynaa mansabkiina gaarka ah aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa oo 15 jirsaday barnaamijkani aan caawa garwadeenka ka ahay in hagayo waxa marti noogu ah martidu kala culus martidu kala weyn abwaan hal abuur sugaanyahan saxafi macallin dhinacyo badan leh oo sanadihii ugu dambeeyay intaan anigu garaadeystay ee aan garanayo bandhig ama caways sugaanada Hargeysa lagu qabanayo aan caways qaban sugaanta uu leeyahay iyo isagana aan la isku aqoon waa kuma waa abwaan Sadiiq Maxamed Cabdi Burmad abwaanka sacab ha lagu soo dhaweeyo inta haddii aynu kaga soo noqono barnaamijka qaybtani sugaanta abwaan Sadiiq Maxamed Burmad horta Sadiiq Maxamed Burmad waxaad maanka ku haysaan oo iga anfeefa idinkama xaqabtiri karo heesaha kale iyo sugaanta uu abwaanku leeyahay laakiin qayb kamida ayaan tooshka ku qaban doonaa waxaynan waqtiga siin doonaa heesa badan uu leeyahay baa kulay idinka dhex guuxasa asbaabaha ku yimaadeen waxaynu waqtiga siin doonaa heesaha abwaanku leeyahay ee aanu television ama warbaahin u sheegin qisada ku timid kuwa kale ee meel kale kaga hadlay wixii su'aalaad ka qabtaan baan mar dhowda siin doonaa goor gaaban eregeed gaaban Sadiiq intaana Sadiiq ku soo dhaweyn waxaan idinka codsanayaa inaad fadhiisataan aamustaan waxaan rajaynayaa inaad halkan kala tagi doontaan waxaad niyada ku hayseen iyo wax ka badan qof walba inuu halku jooga fadhiisto oo la aamusaan idinka codsanaynaa si barnaamijku hore inoogu socdo waqtigana aynu ilaalino aad baad u mahadsantiin Sadiiq Maxamed Burmad abwaan saxafi ku soo dhawow caways sugaaneedka abwaanka ama maansayahanka ee bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa oo 5 jirsaday oo aad ka mid noqotay abwaanada sanadka nasiib u helay inay bulshada soo hor fadhiistaan abwaan Sadiiq marka hore soo dhawow Cabdiraxmaan waa mahadsan tahay ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Qarayare oo isagu laftigiisu abwaana jaamac Muuse jaamac agaasimaha xarunta Ciise laakiin intaan idin mahadnaqay in ka badan waxaan u mahadnaqayaa dadka halkan soo fadhiya oo hawsha aynu wadno oo dhame ayna macna samayseen haddayna dadkeeda heli lahayn marka aad baa u mahadsantihiin wax yar ma aha inaad halkan fadhidaan moogta aad baan idinku mahadnaqayaa waana dhawahay Sadiiqow aad iyo aad baanu adna kaaga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afka ka soo qaybgalayaasha afka baada xarunta waxaan ku leenahay sidaad waqtiga noo siisay codsigii aanu ku soo gudbinay nooga ajiibtay annaguna waxaan ku leenahay abwaan waad mahadsan tahay haddii aan abwaan barnaamijkeena ku soo dhawaano qaybaha furfurashada ee su'aalaha Sadiiq Burmad marka la soo qaado inta ku taqaanaa inaad qof ballaaran oo bulshada kaalmo badan ugu jira tahay way og yihiin laakiin caawa waxaad nala wadaagtaa sooyaalka waxa la nimba waaye soo joog sooyaalkaaga oo kooban Sadiiq Burmad waa kuma su'aasha ku soo dhawow bulshadu way ku wada garanaysaa balse haddana xogta iyo sooyaalka qofka way Cabdiraxmaan aad baa u mahadsantahay mar kale sooyaalkaygu ma badna waqtina qaadan maayo maaragtay miisaankayga dee ka aragtaayo dee qof waliba intuu oo leeyahay baa dee laga gartaa ma ogtiin kastoo dadku aanay arag ay igu yiraahdaan marka ugu horeysay arkaan waa nin dheer oo ballaaran oo xoog la ku moodayay moogti xagga da'dana inaan ka weynahay bay dad badani moodaan sababtuna wax kale ma aha anigoo yar oo arday baan dee idaacadda ka hadli jiray radio Hargeysa marka intaanu barnaamijyada sii duubno ayaan dee iskuulka tagi jiray dabeedna imaka waxa qofkii igu yiraahdaa anigoo yar oo iskuulka ku sii socdaan ku dhageysan jiray hadda aniga laftigaygu waan ku sii socday moogti marka iskuuladii un baa dee kala duwanay anna iskuulka dhinac baan ka tagay laakiin la yaab ma laha qofka idaacadda ka dhageysanayay 2003 isagoo yar imaka ku arkaniyo maad adigu waxay igu yiraahdaan waa niyo adigu
inaad isma bedeshidba hadda horeba ima aragay wuxuu qiyaasayaa un dee 2003 inuu dhegeysan jiray markaan hadalka soo gaabinay waxaan ku dhahdaa waa xagga tayada quality da'da laftigeeda dee faan laga dhigay marka qaarkood Soomaa markaan iyo wax badan oo soo yeeloon sheegay horta meeshii ma yaalo Sidiiq Maxamed Cabdi Burmad Cadaad miyaan idinku dul abtirsadaa baan ahay anigu wariyaan isku aqaanaa maaragtay dadka Ilaahay markuu ku sakhirayna abwaanimay ku siinayaan markaasaad mar soonaysaa maskeeradiida marna waad iska yar ogolanaysaa waad isku yar dhex wadanaysaa marka iyada laftigeeda bariye dhan baan u jiray gadaa laakiin imika iga daadi baa badatay oo haaye baan dhahdaa waan qaataa maanta maxaabad u tuuriba markaan anigu profession ahaan iyo shaqo ahaan iyo waxaan soo aqaano nin wariyaa baan ahay suugaantana waa sameeyaa labada qaybood baa dee bulshada doorka aan kaga jiraa hargeysaan ku dhashay hargeysaan ku barbaaray hargeysaan wax ku bartay hargeysaan ku dhaqday hargeysaan ku dhalay hargeysaan la igu dhalay maaragtay dee malaha awoodkun baanan hubin iyadoo baan malaha ku dhiman doonaa haddii aynu intaasi kaga nimaadno faallada kooban ee Sadiiq inaga siiyey noloshiisa intii uu soo jiray ka wada dheregteen baan filayaa Sadiiq Burmad wuxuu inagu yidhi waxaan isku aqaanaa saxafi laakiin inagu waxaynu naqaanaa saxafi iyo abwaan caawana waxaynu ka marakici doonaa kaalinta uu Sadiiq Burmad kaga jiro suugaanta sida ay suugaantiisu uga qayb qaadato horumarka dalka sida ay suugaantiisu uga qayb qaadato toosinta khaladaadka jira sida ay suugaantiisu u dhiirigeliso dhalinyarada sida ay suugaantiisu uga hadasho arrimaha dareenku dhalay ee jacaylada ah suugaantiisu siday tahay mid duca ah oo daayim laga tuugayo wixii wanaagsanaa ee la doonayo barnaamijka 3 qaybood baynu u kala qaadi doonaa qaybta koobaad waxa weeyaan suugaanta wadaniga ah ee abwaan Sadiiq Maxamed Burmad oo aynaan soo koobi karayn 3 ka mid aynu ka soo qaadan doonaa waxa kale aynu soo qaadan doonaa 2 maanso 1 maanso iyo gabay ayaynu soo qaadan doonaa waxa kale aynu soo qaadan doonaa suugaanta jacaylka abwaanku leeyahay iyagana ilaa 5 mid ka dul istaagi doono idinkaanu su'aaleed siin doonaa sidaasaynu u wada soconaynaa yaan tareenka laga dhicin beelka hal la xidho aniga iyo Sadiiq nala socda marba waxba xigi doona xiisa leh abwaan Sadiiq Maxamed Burmad haddii aynu ku soo dhawaano suugaantaada dhanka wadaniga ah aad bay u badan tahay laakiin waxaynu halkan bulshada kula wadaagi doonaa saxaafadda oo wadaniyada iyo wadanka qayb laxaadle ka ah oo saxafina waa tahay hees aad kaga hadlaysay saxaafadda iyo hees kale oo iyana odhanaysa muwaadin cashuurta dhiib oo wada garanaysaan labadaa heesood abwaan ku soo dhawow marka hore waxay ku yimaadeen ujeedda ahaan waxayna farayaan heesaha abwaanka waxaa badi qaada kooxda xidigaha geeska laxamadana waa tiimka xidigaha geeska barnaamijka bartamihiisa ayaan siin doonaa faallo ku xidhiidha abwaanka heesihiisa cidda laxanka u samaysay cidda muusiga u tuntay iyo cidda qaada waa 13 heesood oo halkan inoogu qoran baan idinla wadaagi doonaa abwaan ku soo dhawow labadaa heesood heesta saxaafadda iyo heesta muwaadin cashuurta dhiib oo 2 heesood oo aad u cajiib ah way aad baad mar kale u mahadsan tahay waxaan ku horeyn doonaa taa saxaafadda wariye xor baa la yiraahdaa waa heesta kaliya in la soo saaraan daba galay waxa laala waxaan hees sameeyay meel lagu tumayay iyo meel lagu qaaday iyo goor la qaaday wallahi beegat laakiin mid daba gasho oo xitaa finaanka ah hademaad soo bay ahayd midan daba galay oo anigu aan ka shaqeeyay in la soo saaro waayo waxay ka hadlaysaa shaqadaydii aan jecelahay haddii aad heesta ay weydiisayna markaa inaan shaqadaydii inaan ku yara dabaqo oo aan ka hadlay noqonaysaa oo si kooban aan uga hadlo anigoo waqti cunayn shaqada warbaahinta dadku inta badan ma fahansana waxay isku yihiin nin microphone sito un baa loo yaqaanaa laakiin sidaas ma aha shaqada warbaahinta waa waxyaabaha inagu cusub oo ma aha dadka uu madax iyo mijo shacab way yar yihiin cid fahansan
sababta iyo baahida aynu u qabno doorka ay noogu jiraan iyo waxaynu isku nahay marka waxa weeye haddaad aragtay qof walba nolosha door buu kaga jiraa nin baa baranaya caafimaadkii haddana muxuu ka sii baranayaa isha laga yaabaa muxuu ninkaasi ummadda uga shaqeeyaa ishii way yar tahay kuma lihi laakiin hal meeloo keliyu ka shaqeeya oo odhan maysid kaale ayay soo xisaabayeen sicir bararku muxuu ku yimi wax ka weydiin maysid horta dhaqaalayahan maaha moogta wax ka weydiin maysid teknolojiyadii kale IT wax ka weydiin maysid beeraha sida loo faray wax ka weydiin maysid ummadda ilaahay markaad eegtid qoloba meel gaar ah ayay kaalinta ka buuxisay laakiin saxaafaddu waxay kaga duwan tahay wax walba way buuxiyaan xil aanay hayn qofka wariyaha ah idinku meelaha aad u aragtaan qof microphone iska sitaa ma jiro xil aanu hayn macal quraanjadaasaa sheeko gelaysa oo xaqeeda laga hadlaya biyo la'aantaad marka hadlaysaa waxaad ka hadlaysaa beerahaad ka hadlaysaa iyo sababtahay maaragtay dadkii wax u beeran laayihiin waxaad ka hadlaysaa gabayadii waxaad ka hadlaysaa heesihii waxaad dadkii waad wacyi gelinaysaa waxbaad baraysaa xogogaal baad ka dhigaysaa oo waad magaranaysaa xog baad siinaysaa ummaddii waad dhisaysaa intaaba waxaa dheer haddana isla xisaabtankii oo waa muraayadii dhammayday dadku iska daawanayeen waxaa iska daawanaysa habaryarta eddada walaasha tiirayda jacaylku hayay kii odayga ahaa oday dhaqameedka ahaa wuxuu ku leeyahay maad shirkaygii jiraa sii deen xaq buu leeyahay soo ma marka qof ummadda oo dhami waa macnaasa hablood buurahaasana sugayoon warbixin ka soo sameeyay xaq bay u leeyihiin markooda la soo hadal qaado ya soomaad garan marka waxa weeyaan mas'uuliyad ballaaran bay horta warbaahintu hayaan dhibka jira waxa weeyaan bulshadii oo bislayn iyo wariyaasha laftigooda bulshadii kamid ah oo laga yaabo in badan inayna ma garanaysaa ayna garanayn reasonka ay wariyo yihiin inkastoo marba marka ka dambaysta la soo korayo marka heestan markii aan qorayay ethics-ka saxaafadda akhlaaqiyaadka saxaafadda ayuun bay ka hadlaysaa inaanu qofku wuxuu yahay weliba si kooban bay uga hadlaysaa erayadeedana waxaa ka mid ah anigu cidna uma xagliyo xukuumadda lama safani xisbina weligay ma gelin xer gaarana uma shaqayn waxaan ahay wariye xora dadkaan xulafaysanahay dareenka xanuujiye xiskooda shucuubta muda xurtoon iyagoo ahaa afkooduna uu xidhnaa anaa xay oo u nool waxaan ahay wariye xora dartaa xabadaa iyo dila xabaal baan kuu galaa adaa lay kaa xidhaa xabsiga lay kaa dhigaa miyaanan bulshay xurmayn xushmiyi sharafkaa mudnayn haddii uu xila balaalintuu xada maatadii xilkooda u dhiibatee lahayd xijiyo adkee xantoobada uu daldalo anaa xaashida ku dhiga awoodaha lagu xagliyo awoodaha fala xumaan awoodaha gala xadgudub anaa la xisaabtamoo anaan xaashee ka hadhin xogtoodana soo bandhiga dharaar xirfadayda maal xooliyo dheef kuma beddelan anuu kuma xoogsadee adaan xakab iyo dhigiyo xayndaab adag ku aho waxaan ahay wariye xora sharciga waan xeeriyaa xadkayguna waa dastuur intaan xaraf beena qoro xanaf uma yeelo ruux xariir oon eed lahayn waxaan ahay wariye xora wariye xuuraamo oo waraysto xoogtaan ahoo dad iyo xoolaba ka qora xaqooda la duudsiiyo xaqiiqada raadiyee miyaanan bulshay xaq dhowr xushmiyo sharafkaa mudnayn markaa heesta waa sababtan u dabagalay oo maaragtay aniguna inkastoo fanaaniinta laygu tiriyay inaan aqaano haddana aada uguma xidhnay maalintaasaan dabagalay tacab badan baa iga galay way soo baxday laakiin nasiib darro heesaha aan aada loo dhegaysan bay ka mid tahay su-aashaana idinkaa isweydiin doonaa صديق محمد برماد صحفيga abwaanka dhab ahaantii wuxuu ina dareensiiyay caawa saxafiga dhabtii wuxuu yahay saxafigu kaalintii noogu jiro dhammaan warbaahinta jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin idinka ayaa dalku wuxuu leeyahay waaxda sharci dejinta waaxda garsoorka waaxda fulinta idinku waax afraad oo kale oo wadanka ayaa tii dhammaan waaxahaas waxay qabanayaan iyo bulshadaad ka dhex adeegtaan saxafigana inaan loo qaadan inan yaroo microphone sita ama inan iska socota ee saxafigu waa qofka qiimaha leh abwaanka waan uga mahad celinaynaa heesta magaceeda la yiraahdo muwaadin cashuurta dhiib
oynu bandhigii carwada bugaagta Hargeysa isla halkan sanad ka hor habeenkii u dambeeyay xidigaha geesku inoo qaadayeen oo ka hadla sidee wax lagugu qabta adna cashuur dhiib abwaan heestaana naga dabagee way aad iyo aad baa mahadsan tahay laba kelmadood baan ka dabageynayaa moogtay tii warbaahinta platformyada noociinan oo kale inay nala mid baad tihiin oo idinkaa maalinba cid u yeedhaya garyaqaan u yeedhaya dhalinyaro u yeedhaya hooyooyin u yeedhaya intuna haynaba waad haysaan markaa dee isku darsin baynu nahay soo maaha ta kale meesha taalla doonaya inaan dadka xasuusiina suxufi wanaagsan haddaad doonaysaan oo maadaama wax badan isaga kayn dhex qaldan yihiin suxufiga wanaagsan maaha qof cida caashiqsan tahayba taa ogaada waayo nin runta sheegaya maalin qoladana ka xanaaqay maalin qolada maalin habaryara ka xanaaqaysa maalin urur baa ka xanaaqaya maalin xisbi baa ka xanaaqaya isagu laakiin mas'uuliyadu gudanaya laakiin haddaad aragto nin garab iska jecel yahay ama qabiil iska jecel yahay ama xisbi iska jecel yahay dee dhinac buu ku bisil yahay marka horeba waa afayeen xisbi taasina waa taa maaragtay heesta cashuuraha idinka dabageynayaa marka heesaha wadaniga ah waxaan is idhaahdaa uun dee heesana waa jacayloo dhallinyaradii baa u baahanoo xitaa cidi ku dhegaysan maysa haddaanad odhan heblaayo waan meelihii aanad ka hadal meelana waa muhiimo inaad ummaddii wax ku tribution wax ku darsato dhismihii ummadda hadday u baahan tahay soo maaha kuwaasoo kalena dad badani ma daneeyaan laakiin haddana aniga waa kuwa iga muhiimsan tanaana ka mid a dadka qaar baa waxay igu dhahdaan malaha ilaa 4 heesood oo cashuuraha baan sameeyo waa nin imsaad ku qaadataa wallaahi inaanan $1 oo heesaladii weligay dhadhamin oo soo maqlimaysaan xitaa niyaddana kuma hayo laakiin mas'uuliyadda qofku inuu doorkiisa guto ilaahay wixii uu ku qoray maaragtay geed hoostiiba waa laga helaa waxna inagama maqno imaka nimca ku jirnaa laakiin waxaad geysanayso wax walba dee macaash lagama raadiyo heestan si aan dadka ugu dhiirigeliyo inay cashuurta iska bixiyaan oo iyada laftigeedu waxyaabaha aynaan u bislaynka ka sokowna caqabado badan ay jiraan sababaha ay u bixin laayihiin iyagii weli aan fahmin cashuurta laftigeeda sidii wariyaashaan idin lahaa maxaad isku tihiin cashuurtan ay bixinayso waxay isku yihiinna ayna garanayn baan doonayay inaan u sheego qofkan inuu cashuurta fahmo si uu bixiyo marka isagaan la hadlay halkii aan ka odhan lahaa cashuurta saas iyo saasaa la sameeyaa isagaan ka dhex tusay interestkiisii dabadeedna waxaa ku jiray caruur aflaxdaad rabtaa culum la baraad rabtaa waddooyin caqiibo oo culaysa waddooyin caqiibaloo cusayba ayaad rabtaa haddii cudur iyo xanuun ciday kaa soo ritaan adeegyada caafimaad oo caawiya baad rabtaa intaad ku canaanan layd cid kale hawlkaa qabyaa adaa ceebteeda lee cashuurta muwaadin bixi si aan cidna kuu dulmiyin awood kaa caabidiyo damaanad cad baad rabtaa cadaaladna waad rabtaa inaanad cabsoon mar qura dalkana jira ciidan qaran cadaawana kaaga filan cududlana waad rabtaa intaad ku canaanan layd cid kale hawlkaa qabyaa adaa ceebteeda lee muwaadin cashuurta bixi maxaad u camaalaqdaa carrada waad leedahay cuudkaaga wixii ka go'a ku biiray dalkuu cisee qofkiisa canaatamee ka sii cagajiidayay sharcigu cid ma dhaafayee ma jeelkaad liinta ku cabbi bayn lahnaa markaa meeriskaa idinkaa ku darsan doona waa hanjabaad yacnii dee arrimaha qaarkoodna waa gar qofku wixii ummaddu ku heshiisay haddii uu ka soo bixi waayo waa inuu jiro tallaabo laga qaadayo abwaan intaynaan ka bixin cashuurta heestani iminka aad bulshada ku jalbeebisay waxay dabada ku haysaa tiro heesoo qaarna soo baxeen oo ka hadlaya cashuurta hees taxidiguhu qaadaan in hore u magacownayna isna albankan cashuur bixinta ayay qayb ka ahayd bal heestaasi maxaad ka yar tilmaami dhexjoogaha liita yani anuu meel kuma kaydsadee saa ugu yara jira haddaba idinkuna
boostigii aan soo dhigay un baan dib u baraa moogtiin waan helaynaaba dhexjooga haliita intuu dharka seexda dhexjooga haliita intuu dharka seexda dalaalkana doona dhaliishana sheega sheega cashuurta la dhuu waaba ninkaas haba iga gacan horreeye intaasay odhanaysaa iminka aad maqlayseen dhexjoogaha liita intuu dharga seexda dhalaalkana doona dhaliishana sheega cashuurta la dhunta wallee dhalad maaha waddani dhaba maaha waddada dhinaceega dheexaynu wadhnayna si loo dhiso suuqiyo sariibado dhowrsan waddooyin dhammaanba hargeysa dhex qaada muwaadin ku dhiiro inaad dhinacaaga cashuurta ka dhiibto haddii dhabnasho dhimbiilo huraana dibdemis dhibta baajo si loo helo dhaymo ku biiri dhaqaale cashuurta ka dhiibo inahaasaa ka mid ahaa abwaan sadiiq aad iyo aad buu mahadsan yahay halkaa waxay noogu dhan heesihii mawduuca cashuurta intaynaan maansada xigta u gelin mid yar baan ku darayaa barnaamijkani inuu dhaco waxa sabab u ahaa horta marka laga tago xarunta dhaqanka iyo cid kastoo soo abaabushay inaan sadiiq barnaamijkan ka qabanno abwaankeenna maxamed oo cali cartan ayaa maqaal uu ka qoray sadiiq burmad ayaan akhriyey maqaalkaa wuxuu ku soo qaatay heesta tirakoob ee sadiiq burmad heestaasi oo ku fadhida statistics dhaba iyo in xaaladaha waddanka ka dhaca qiimeyn dib loogu sameeyo heestaasi ayaan ka yar dalbanaynaa dhiijeega xasan heestaasi tirakoob inuu in yar inaga maqashiiyo kadibna abwaankaa kusoo dhowaan doona faallay naga siin doona markaa weliba dul istaagi doona heesta barbaar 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 imisaa tariibtay bukaan imisaa u taala intee gaajada la tiiciday oo taa kula weyhiin u baahan bulshada imisaa takooran way talaal imisaa u baahan bulshada imisaa takooran way talaal imisaa u baahan talaa lagu meel maraaye talaabo si aan u qaadno talaabo si aan u qaadno iyaan tirakoob samayno cajiib tallaabo si aan u qaadno miyaan tirakoob samayno abwaankaan u daynayaa sadiiq ku soo dhowow mar kale heestaasi tirakoob naga dabagee xilligaad hal abuurtay fariinta guuday waddo kollay su'aalo badan bay bulshada uga tegaysaa abwaan soo dhowow mar kale aad baad mahadsan tahay waa heesaha anigu aan muhiimka u arko heesaha aan sameeyey laakiin baryo dhan oo youtube-ka ku jirtay keligii aan dhegaysan jiray xitaa inta view ee daawatay anunbaa malaha ay ahaydba gowdhe marka aad looma dalan jirin aad baad ugu mahadsantahay markaa inaad heestani weydiiso tan anigu fursad baan u arkaa tirakoob horta ma aha tirakoobkii doorashooyinka oo kale madax tirinta yacni waa statistics af soomaalina tirakooban bay ku noqonaysaa in la ogaado wax waliba heerku gaadhsiisan yahay intuu leegyahay iyo tayada uu leeyahay waxyaabaha igu dhaliyey aniga waxa igoo dhamay basically waxay ku soo ururayaan shaqadan saxaafadda ku hayo ayaa wax badan iyo ogeysiisa marka waxyaabaha inta aan shaqaynayay soo baxay baa waxay ka mid tahay inaynu joogno uun
soomaad arag xoolaha markaynu fuufinayno dhaliila igama aha inay dee arkaanu ni halkaynu fuufino goortaynu soo celinayno iyo inaynu la arko inuu roobku soo da'o iyo inuu di'i waayo uun xitaa malaha qolyihii nebi aadan iyo tafiirtiisa xitaa intaa way yara dhameen baa soconaysaa moogta oo waxbay dee nolosha ku tarayeen caqliga marka anigu markaan warbixin samaynayo wax kastoon dadka doonaya inaan la wadaago ma aha uun hebel baasan yidhi war maaha arrin baa saas ah baa muhiima arrinkii markaa waa inaad nambarra ka haysaa heerku gaadhsiisan yahay in berigii hore sidii uu ahaa waxa isbedelay ma wax fiican baa maaha sheekadu negatifun xitaa korokaca bay sheegaysaa moogta ya oo in tayadeennii waxbarasho fiicnaatay maxaan ku garanayaa dee waa inaan ogaaday imaka say tahay iyo sanad ka hor say ahayd laakiin hadda sanad ka horba haddaanay jirinba diiwaan meesha ku qoraniba ka war tusaale waxa xanuun ma doonayo inaan maaragtay aan magaca ama waxa sheego xanuun aad u soo batay waayo haddaan si specific u sheego meesha iyo goobtaa la garan karaa xanuun aad u soo batay baan dareemay oo bulshada ku batay oo weliba wasaaraddii aan joogay dad badan ku dhacay dabadeedna sacad baa waxaa iga muuqatay xanuunkaasi inuu farabaha sumadii ku hayo dabadeedna cusbitaalka inta badan arrintaa daweeyaan tegey waxaan ku uri warneyo arrinkaasaan dareemay anigii baaba agagaarkaygii ka yaabee dadkii aan arkayay maxaad xog haysaa waxay igu yidhahdeen ciiddaasuu ka badayey wallaahi bilaahi bay ku leeyihin waa dadkii gambow ka siiyey markaasaan ku uri waayey bal ii sheega maxaadeen imaka intee weeye 6 bilood ka horna intee buu ahaa ama sanad ka hor ama 3 sano ka hor wuxuu ii sheegay waxay igu yidhahdeen wallaahi ma garanayne laakiin kaale imakaba soo eeg 7 qof baa jiifee waaba sidaaba hadda wallaahi aan bidii sheegin imakaba kaale soo eeg 7 qof baa jiifee ha 7du inay badan yihiin iyo inay yar yihiin waxa lagu garan karaa muddo ka hor intee ahaan jireen bilay 7daas in la ahaan jiray aniga imaka inagu waa dheer leegno ragga gaaban been lahaa inaan dheerahay iyo inaan gaaban iyo inaan dhexdhexaad ahay maxaa lagu garan karaa marka dee qof halkaa ka midoo dheeri soo istaagan nin gaaban baan ahay laakiin keligay dee iska caadi baan iska ahay soo maha nin gaaban ma noqonayo marna nin dheer baan noqdaayo midiga gaaban baa isoo ag istaaga markaasay macno samaynaysaa laakiin waxbaa sidan ah dee sabab markaa 100 meelood baan tegey sheeko kasta oon sameeyo institutionkeedoon tago xog kama helo waa nasiib darro anu saasaan u arkaa wallaahi waa nasiib darro waayo waxaad tegaysaa imaka shuban baa ka dilaacaya meel waa la tegayaa uun wixii ama hay'ad inoo soo dhibaan waa la geynayaa uun intee baa bugta intee bay gaadhsiisan yihiin imika iskuulladeenna qaar baa dugsiyadii la dhisay qaar baa kharaabada ah oo adhiga lagu xareeyaa qaarna waxaa jira ardaydii oo fasalkii afraad iyo fasalkii koowaad oo galaas loogu wada dhigayo iswada dul saaran anugu ma aaminsani cid baa la xaasidaya cid baa la wanaajinaya laakiin waa qorshe la'aan waayo wuxuunbaa imanaya hay-adaha proposal kuma dhalino qorshe ma siino iyagaa deedna wax iska soo sameeya ha la fuliyo dabadeedna meelunbaa laga dhisayaa meeshiiba haddii doonada guurahabay ka guurayaan ama dad badaniba may joogin ama dugsi kalaaba ka jirayba war innaga uun maahay macal masaajidadii baa saas oo xaggana waa laga eedaamaya xaggana waa laga eedaamaya baahida maxaynu u baahannahay baa meeshii ka maqanba dabadeedna wax kasta sideeda in wixii la hayo uun layskaga dhaqaaqo uun mooy haddaad aragto horta qof hawl qabanaya wuxuu ka bilaabaa waxaanuu qabanayaa waa wax ankeeya intee buu gaadhsiisan yahay yaa intee baa loo baahan yahay in lagu daro intaa midna laysma weydiiyo markaan ku lahaa tii nebi aadan iyo berigii hore bayna dhaantayba dee waa macquul marka aniga baraarujin bay iga ahayd ku socotay institutionada bulshada laakiin in badan heesta keligii baa dhegaysta oo ahaa haddaad halkan igu weydiisay aniga wax weyn bay tahay markaa waxaa ka mid a barbaari imisaa tahriibtay bukaan imisaa u taalla intee gaajada la tiicday oo taakula weyn u baahan bulshada imisaa takooran tallaal imisaan la siinin talaal lagu meel maraayo tallaabo si aan u qaadno miyaan tiro koob samayno ilaa waa la istabaayay
xataa xabaalihii lasuma buuxaan waa la geeyaa dadka si loo dhintay wax loo dhintay intay wallay ka abaarahan tahan u faafay tigaa tiray xoolaheenna intay taabteen dadkeenna markii tiixii la waayey taagtooduna sii yaraatay intee tuulada ku yaacday oo miyigii dee ka soo baxsatay talaa lagu meel maraayay tallaabo si aan u qaadno miyaan tira koob samayno ileen waa la istabaayey intay taranteennu gaadhay intee ubad sii tafiirmay intee dugsiyada tegaysa markuu tahli waayey waalid intee baa taagu weyday tacliinta inay ku biirto talaa lagu meel maraayay tallaabo si aan u qaadno miyaan tira koob samayno ileen waa la istabaayey bulshada imisaa tanaaday intee baa weli tis qaaday intee baa shaqo tegaysa tijaarad intee ku foogan intee turuqooda maasha intee ruux kale ku tiirsan waxyaabaha inaan ku baraarugsanayn keenna shaqeeyana 200 boo qof baa lug tahay xataa horumar ma gaadhayo in adeero abtiyo biilkii waa in la isweydiiyo inta ruux kale ku tiirsanaya inta hore u socotay de si kuwan kalena loo soo dhiso shaqo abuur loogu sameeyo talaa lagu meel maraayay tallaabo si aan u qaadno miyaan tira koob samayno ileen waa la istabaayey aynu istabna markaa aad iyo aad sadiiq burmad waxaan odhan karnaa waa abwaan mawduuciya bulshadiisa iyo dadkiisa la socda saaxiibadayga walaalahayga qalinmaalka ee qorayaasha ah hal kelmad baan halkan uga faa'iidaysanayaa suugaanta iyo waxyaabaha bulshada manfaca u leh eed maqaal ka soo qortaan ama suugaan ha lagu yidhaahdo ama hadal caadi ha lagu yidhaahdee waxa arkaya qof baa arkaya qofkaasaa laga yaabaa inuu bulshada gaadhsiiyo idinkana waxaan idinku codsanayaa sidaa maxamed oo cali cartan heestaasi faallo uga soo qoray markaan akhristay sababtay inaynu barnaamijkan helno markaa qoraalka idinkuna sidaasi baanu idinka codsanaynaa intaynaan qaybtii labaad ee maansooyinka u gelin waxaan xasan ka codsanayaa inuu inoo daaro heesta baaq ee jacaylka ah heesta baaq kadib abwaankaynu usoo noqon doonaa nimcaan fuliya heesta baaq waxaad kaga bogan doontaa codka baxsan ee nimcaan cabdiraxmaan xasan hilaac waa ereyadii aqoonka weyn ee sadiiq maxamed burmar muusigu waa al-ustaad axmed weli ibraahim maxamuud furunle waa laxankii xasan saleebaan dhuxul laab saalax aduku beraqade aduku baqaya de aduku balambalade aduku beraqade heestaasi baaq oo ah hees jacayla iyo heeso kaloo jacayla xagga dambe aynu ugu tegaynaa qaybtii labaad baynu ku soo dhowaanaa markaa maansooyinka abwaan sadiiq maxamed burmad haddii aynu dib xasuusta u celinno sannadii 2001dii ama 2003dii inay 2003 ahayd baan jeclahay waxaan daawaday muuqaal adigoo yar oo tartan kaalinta saddexaad galay tartankaasoo la magac baxay siduu kuula muuqdaa aayaha dalka iyo dadku oo ay garsoorayaal ka hayeen tartan suugaaneedka abwaanadeeni waaweynaa allaha u naxariista intii dhimatay oo ka mid ahaa gaariye tartankaa waxaad gashay kaalinta saddexaad maansadii aad ku gashay oo ka warramaysay isla mawduucaa salka ku haysay ku soo dhowow si aynu barnaamijka qaybihiisa kale uga soconno aad baad mahadsan tahay mar kale cabdiraxmaan markan ku lahaa anigu abwaan iskuma aqaan ayaa tanaa keenaysa waayo waqtigii aan sugaanta inaan qoro horta wax kasta dadaalka kama soo hadhaan wax kasta
hibe kasta haddaad leedahay oo xiisaheedii aanu kugu jirin dadaalkeediina kugu jirin wax badan kama soo saaraysid anigu berigaa soo facebookina aanin jirin ayaan aad wax u qorqori jiray laakiin waxba kama hayo intan dambe hees yaroo fanaaniga qaado mooyaane wax badan maaragtay waxaan jecelahay wixii i taabtay inaan warbixin ka sameeyo labada berigaas waxay ahayd 2001dii tartankii ugu horreeyay ka qayb galay buu ahaa Cabdiraxmaanow niman dhalinyaro aan asxaab nahay uunbaa iyagoo tagaya uunbaan maqlay dabadeedna waan raaciyay 4 mawduuc baa la kala dooranayay oo kani uu ka mid ahaa oo waxay ahayd midii waxaad wax ka tirisaa aayaha dalka iyo dadku sidoo kuma muuqdo oo iyadii ba iska xujaa anu mawduucaasaan qaatay mawduucyo kale ku jiray oo la kala xulinayo ka mid ahayd dib aad u soo joogtay 88kii kugu dhacday ama aad lagaaga warramay hawl la qabtay oo aad u bogtay iyadana ka hadalkeeda ayaa iyadana ku jirtay arrin ku gaara adiga jacayl laha noqotay ayaa iyadana ku jirtay marka anigu mawduucan aan qaatay sidan baan markaa aayihii dalka iyo dadka beriga aan ka yidhi shuruudaheeda wuxuu ahaa 80 meeris inaan laga badin marka way xadidnayd marka waxaan idhi haddii dhugasho muuqaala ma aragti dheeheed dhowr wada jaleecaan isku dhimira ma aho halka mid ku dhaygaga qaar baa dhaliile adna dhaanka boobow dhanka ceel hunguufta iyo u dhaqaaqayay tagay wuxuu mudan dhib iyo rayna ma dheef la soo noqon war ka dhiib haddaad tidhi waxaan soo bandhigayaa halkuu maanku dheeliga dhabtu way ku sugantahay dhanka raaci leeyahay markan eega dhiiftuu dhigi jiray gumaystuhu dhalintii la qali jiray ilaa dhalashadaydii maalin dhaanta maanta oo dhulku aaye leeyahay nabaduna dhammaystahay dhayahaygumay qaban iyadoo dhab tahay oo hashudhay sidaan weli sacabada dhafoorka iyo dhabannada ku haystaa inay dhaliba weydiiye dhicis baan ka baqayaa ma uu dhurwaacuno maxaa yeelay dheegow kuwii dhiijin laabaa weli dhiilu tolan oo dhowhan oon dhaqaalayn anna waxay dhibayo gaariya way dhaawacay igu dhaliyey maasadan markaan dheehdayeen degay kuwa dhaafay heegada dhoofay ee dayaxa tagay dhidbay ee ku noolaa taawariska dhaadheer berigii la qarxiyay bay ahayd moogta taawariska dhaadheer dhulka ay ku nool yihiin dhabiga hawdka iyo dhamasta iyo galoolkii midna laga dhexiri kalin barafkuna uu dheer yahay waa daynu isdhegaysano iyo dhoobadeen iyo inta ila dhex taalee gayigeenu dheer yahay maxaa dheelalowsho dhukay oo dadkeennii dharbaaxo indhaha tiray dhaqdhaqaaqu diidoo kaga dhigay barhawshii maxay dhabato goob kale kaga dhiiran yihiin oo dhaafiyey rugtoodii weli dheemanteeniyo mayna dhaym weli dheemanteeniyo maanay dhoonta buuxdiyo dheehaan kaydka noo yaal dhulka waxa ku hoos jira macdan aan dhammaanayn waxa noo dhitoobo badda khayran dhoobaad ma dhammayn karaaye dhowr kun oo ilood baa in la dhuro sugaayee haddaad dheefsataan oo dhibicdaa da'aysiiyo ciidda midha ka dhalisaan haddaad dhowrataan oo dhirtan aad jaraysaan dhaawaca ka daysaan xabad dhuunta taaliyo kala dheeganaanta iyo dhiiggaa qubaysaan haddaad taana dhaaftaan dhasha aayaheed iyo dhulka hoodadiisa dhismiyo ku xidhantaa 80 meerisu bay maaso kooban intaa haddii aynu kaga nimaadno maansadaa waayaheeda wadatay gabayga labaad ayaynu tegaynaa oo magaciisa la yidhaahdo deegaan abwaan isagana gabaygan tartan baad kaga qayb gashay saad ii sheegtay oo kaalinta koobaad baad ku gashay bal gabaygaasi wuxuu daaranaa ujeedda ahaan xilligu goortu ay ahayd ku soo dhowow gabaygan abwaan 2005 bay ahayd maaragtay waxaan cudurdaar ka dhex raadinayaa in dee beriga aan yaraa maansooyinka tirinayna beriga aniga ay leekaayeen marka indhihii 19 jir nin ah baad ku eegaysaan oo berigaa tirinayay ibaga hay ugu qiimeynina malaha imaka haddaan wax samayn lahaa maba sameeye malahaase way dhaami lahayd baan isleeyahay waxay ahayd waxaad ka hadashaan baana lagu yidhi deegaanku siduu yahay imaka dhulku siduu ahaan jiray maye siduu maanta yahay iyo sida laga yaabo inuu mustaqbalka ku dambeeyo marka meensadaas ma xasuusto caawa markaad ii sheegtay baan dib u qorqoray waxaan ka cudur daaranayaa horena waa lay weydiiyey sanoo kale igu dhacday meelna iguma diiwaan gashanaa wax kala badh ka yar baan hayaa oo laga yaabo weliba qayb kala durdurugsan inay tahay marka inta ugu horreysa waxay ka hadlaysaa inaan tartan gelayo oo tartan inaad ku soo bixi iyo in kale ay dee bil nasiibi tahay ayay u dhigan tahay waxayna tidhaahdaa gabal dhacay sidii gudcur iyo habeen cirku kaa gedfo dayaxii galbaday
booraan gunteed libankaa gashood baadi goob u tahay googaale iyo xuja garashadeed tanna waaba gaar erey gooniyo garwadeyno oo aan laga gudbayn gabay waa la yaab anna waxaan gocdaa geeraar tirshaa maasada godlaa gurta iyo markay hawlaha gadaalu gardaadiyaan ay gaabiyaan maantana gadeed dib baa loo gurto waxaa jira gunaad iyo guuldarree goormay ahayd geyigoo samaa oo gaaxsanaa cirgalaangaloo gaalaabaxoo aan kala go'ayn qorraxduna godkii ka gurguuratoy gantay nuurka iyo fallaadhaha gudboon mayay dabagaloy gashay heegadii guulaamayaal wada gooshayaan dhinaciyo garbaha fadad guuxaya ay isu giijiyeen ilamaa gadiid gudgudoo habeen godka iyo carriga gudgudoo habeen gab ku yidha carriga oo geedihii gaydhaha ka qubay oo galshooyinkii ay biyo galeen goormay ahayd geyigoo lahaa gidi habar dugaag giri iyo biciid guutooyin oo gaadaha shabeel geesaha ka daya aar gaatamiyo gool iyo dhasheed goob beer dhigoo raxamaha gumburi garab daaqayee geesaha ka ahaa aar gaatamiyo gool iyo dhasheed goob yuururoo goortay rabeen ganay bootadii oo geri qabsaday oo goortay rabeen ganay bootadii oo geri qabsaday oo boor gelgelay oo wadhay gawaan googoostayo oo gowska dhigay oo gaajo baxay oo garab barkaday goormay ahayd geyigoo lahaa gola iyo ardaa galabtii markay xilka soo gutaan odayaal garhka iyo xidhno gurada sare ku guduutay oo qaydiya godheer dooyeysta googooska iyo haasaawo guud ay kala guraan warna kala guntaan geyigaad ogeyd sida doonga doon halkaasoo kale waxaan ka gelayaaba u eg tahay siduu iminka yahay baan soo bilaabaya geyigaad ogeyd sida doonga doon girilaa girkayn geligii xidhnaa een guud ahaan cid u gaar ahayn hormaweynta geel looma geeyo foof dad garaad yaroo gasariiray baa midba gees xidhoo dhulku waa go'doon mada iyo giraan lagu goobay oo aan loo gelayn duurjoogtu gebi waa gebagaboo godad iyo markay damal iyo gabood waayeen galaan ka gurtoo baxoo ma dhex gooshayaan ishinkii gutoo gurmo oo madhoo gabagaba noqdoo garas iyo markay guxud iyo caleen waayeen gargoor iyo geesbiciid gamashoo dhammaan hootiyo gabnood wada noqoy gabbaan giddi liito oo godolaan lahayn ku qadoo gurbood iyo gaaridii gorof kama dhammaan dhay iyo gadhoodh guul ooman oo gowracan harraad gudoodiga habeen gawan raaco oo socod gaadabuur orod gaalibaa dhoobiyo galshood mooyee guntii ceelbiya galeen kuma gaadhayaan raqda gaabisee garbabeeshay ee socodkii gabtaa gorgor duulayoo gaafmeerayaa gab ku soo yidhaa guduridu cuntaa yaa goofiyo gabayooxbadoo gabxa iyo ka dhigay dhul gawaama oo geedaan lahayn gabayriya habaas kurtin gaaban iyo gufi iyo hadhaa mooyee gabood goobaan lahayn gardarriya garbaa isgadaal maroo ka gabood fala la garwaaqsadaa danta guud la dhaaf inahaasaan kasii xasuustay waxaa kaloo ku xigay siduu noqon doono oo iyadana aan maskaxda ku wadahayn tixdaasi ama maansadaas oo wakhtigaa abwaanku nala wadaagay ahayd inoogana cudur daartuu yidhi tixdani way iga luntay laakiin caawaan dib wixii aan xasuustay u soo qoray abwaanka wakhtigu geliye aad baynu uga mahad celinaynaa waxaynu iminka gelaynaa halkay u dhimatay dareenku dhalay heese idinka wada dhex guuxaya xasan baan dhankiisa u erjeedsanayaa waxaad inoo daaraysaa heesta barwaaqa qalanja ay qaado ee magaceedu yahay haddii aad dhagax laba shimbirood ku wada dhufan waanay kuu dhabo heestaasi dhagihiina hadda soo gaadhay abwaankan noqonaya sadiiqow waxaa jiray tiro 3 heesood ahaa oo ay kala qaadaan barwaaqa qalanjo ugbaad aragsan iyo fanaanadiinii hore ee xamda kuweyn 3daa heesood sibay isugu soo dhow yihiin oo xaalad waxay ku la xidhiidhaan waddanka ka jirta bal xaaladaasi aniga iyo in ka mida bulshada waanu ka dhereegsannahay laakiin bal dib noogu celi 2daa heesood madalo kale adiyaga ka sheegtay ee hablahaasi qaadaan ee heestan barwaaqa ay qaado ku soo dhawow ujeedaday ku timid horta isku mawduucun bay ka hadlayaan khiyaamada raggun bay ka hadlayaan iyo dhibta ay ku qabaan raggii ay dee ummadda uga soo dhex baxeen marka sida aniga ii baxday dumarku marka lala haasaawayo way hawl badan yihiin kun telefoon baa ninkuna uu ilaaliyaa la xageed ku maqnay telefoonka korba mashquul baad ku jirtay habaryartay baan deelan waxay la kala hadlaysaa 80 moogta ninka toosan xilligaas oo kale waxaad moodaa inuu gaar ka hayaba
ها حلقة حاساوها ما لا أقل قلي qaar baaba markay arooska yihiin milxiisada sawsiyeegaba mar haday meel quubsadeen tan arooska laftigiisiiba oo aad moodaaba deniyo malaha way iska dilci abuur oo markaan is idhaahdo waa sababta ilaahay isaga ina abuuray oo inaga aqoon badan ee afarta la inoogu baneeyay oo halkaas aadee waxa la og yahay dee malaha kuleylkeeno space baa layna siiyey marka had iyo jeer dumarku dhib badan bay ayay halkaa ku qabaan oo ah qofkii u sheekayn jiray aan ka qaadi jirin aysa ula hadlayay ayaa markiiba mashquul iyo hawlo markuu ugu yar yahay marka kalena heblaayooyin kale iyo tuu messenger kala hadlaya iyo whatsapp soo dhacaya oo walaalmiya waxba iska soo baxay moogta marka heesuhu waa isku mawduuca laakiin waxay ku kala duwan yihiin dareenka saddexda gabdhood ay taagan yihiin midi way waaninaysaa iyadoo dareensan inuu wax kala wadwado oo naaga kale ku mashquulsan yahay oo waa tan imaka oo waxay leedahay warsan Suudaan waynu akhriyi doonaa midna way ka quusatay oo waa tii xamda kuwin qaadi jirtayoo isaga ka tagtay ilaahay bay weydiisanaysaa de mid dhaama waa tan iswaaninaysay lahayd haniyad jabin naftayda ay meeyahay marka aan halkan ka akhriyo ma gartaay ta kale ee ay qaado ugbaad iyadu waxay ka iimaan baxdayba raggiiba oo waa tan leh waa haantif la soo iskuma hadlayn karo waa heer la gaarada inaad ninba iska dayso haddii inay jabiyada kugu bataan soo maaha oo istiraahdo labadaada caruur oo iska korso habla badan oo halka ku joojiyay baa jira wallahi labadii ku joojiyay oo haddana yar oo aan damban ninba ka lahayn oo isiri marka tan imaku way dareensan tahay dusduskiisii bay la socotaa way waaninaysaa inuu san isu soo dhaamay doonaysaa way rabtaa laakiin qalbigay ka gubanaysaa way xamili laadahay marka inay u aqli celisay doonaysaa may gaadhin heer ay ogaato sida kuwii kale inaanu aqli celinna ku shaqaynayno go'aamada kale weli may gaadhin dabeedna waxay leedahay jacaylkuba ma biyo dhigin qalbi dhowr wadaagaan oo dhinac mid kala wada adna meel wax kula dhiga dhagax qudha haddaad laba shimbirood ku wada dhufo way dhicis leedahay wayna ku dhaboobay dhab ka sheeg jacaylkoo igu dhaaro oo dhowr niyadaad ku dheertay ama waynu kala dhiman in dhaweydba caashaqu waa dheeli awgaa dhinac buu ka raran yahay adigaana kala dhimay dhibna laabta ruux jecel dhukusaadu ugu filan malaha dhaadi maysidee waa dhimbiil hinaasuhu dhab ka sheeg jacaylkoo igu dhaaro oo dhowr niyadaad ku dheertay ama waynu kala dhiman waa inantaa gar dhiganaysay maaragtay kulley ragoo dhan bay iska khusaysaayo waa saxdee abwaan sadiiq aad buu mahadsan yahay labada heesoodoo kale hees la iskuma hadlayn kara baa la dhaha ugbaad baa qaada heesta kalena waxaa qaada xamda kuwiin oo waa qaadirow adigu qumana ii soo xul heestii ahayd xasan buuni baan ku yar noqonaynaa xasanow heestii caashaqu waa dan guud inoo sii daa heestaasaynu dul istaagaynaa markaa عشقو تنقود معها لبروح دارين كودا ودبر متانية وفكالو كمل دونا ودول سهر ومبانا عشقو تنقود معها لبروح دارين كودا ودبر متانية وفكالو كمل دونا ودول سهر ومبانا دادلو جعيلكيغو دادلو جعيلكيغو تدينا ومبانا مدبينو cajiib ama dabina ii aasa ama daacad ka ahaada abwaan sadiiq burmad waad wada dareemi kartaan sida uu dareennada
dadkiisa dhalinyarada iyo waayeelkaba ula socdo sadiiq maxamed burmad heestan magaceeda la dhaca caasha qudan guud maaha axmed aarsha ku luuqeeyo goormay soo baxday balse maxaad ka aliftay ma dareenada mala awaalka mise dareen dhaba ku soo dhow abwaan ni horta goortay soo baxday ma garanayo aanu dhaytiska iskuma wanaagsanin run ahaan oo inaan gig iska dhigo oo aan waqti ku soo cayimo maahee heesan garanayo dhaydkeediiba ma jirto laakiin in waxa muhiima uun waxay sheegayso inaanu ka hadalno qiso dhaba ma aha waa mala awaal laakiin dad badani marka ay i weydiinayaan heesaha oo tani ay ka mid tahay oo tii xamdi kuwa kaleba waxay ugu dhahdaan arwaxaniyow in arway kugu dhacdaye ya waxay u yara eeg tahay realistigii dee uma eeka mala awaale laakiin midaan doonaya inaan halkan ka sheegaa waxay tahay dee qof dhanoo nool baa tahayoo waxa dhaca waad cabiri kartaa haddaad ma aha inaad mawduuca guud isku rarto marka halka laygu maleeyo inay waxaan sameeyey oo dhami ay real yihiin ama run yihiin wax kale ma aha markaan hees qorayo waxaan isweydiiyaa hees jacayl ah baa lagu oranayaa noo sameeya hees jacayl la yidhaha ma jirto sheekaa jirta story waa inay jirto marka dee dadkaad ku dhex nooshahay mar walba ma aha inuu hebel ku dhahdo qisadaasay igu dhacday ee ka samee laakiin waaqicyaa jira tanna waaqiciyadaasunbay ka mid tahayoo ummadda soomaalidu afaaraha dadka kale gashaa ninku waa sababtan uu leeyahay caashiqu dan guud maaha laba kasta oo isjecel 20 kale ku dhex jira 10 iyada la socda iyo 10 isaga la socda ya oo qaar nasteexa iyo qaar cadawba isugu jira oo qaar tala saxsan wada iyo qaar aan tala saxsanaynba wada imaka jacaylkii iska dhaafo de waydankan arkay baraha bulshada waxa ka socda nin iyo gabadh bay isguursanayo waxa lagu oranayaa niyo kaasi muxuu gabadha buur ninka buuran maxay ku fashay qoys faraxsan oo aroos oo afaari halkaas u maraya hadii labadeed garanaysiina maxaad marinaysaa hawsha haysata gowda lagu hayaa ka ugu sahlan wuxuu leeyahay niyo hebel bay la hadlaysay maayeen miyad kala hadheen marka waa nin le warniyo sida iyadana isku ka daaya dhinac walba markaad ka eegto xaqii qoysaska problem kale waa ka jira haday doonto saddexdii ba iska sanifaysa haday doonto walaasha ba iska sanifaysa haday doonto walaasheed ba ku sanifaysa haday doonto chat oo waa horta xilliga haasaawuhu sidiisaba waa halgan adagba qofka haasaawo ku jira hawli kuma yaraa loo dul qaato wallaahi waa qof culayska saaran ilaah baan ku dhaartay deelaana soo maray waad yaabay ya aniga 10 shaqo oo lay diraa ka fududaan lahayd moogta waree dalkaad xoreyn lahayd baynta gabadh xoreynaysid moogta waxa uu yar maaha ilaa waa qofka labada lugood la ee socday hadduu doono iska tagi karay laakiin aanad kana maarmi karin moogta ee dibin oo aad ku noqotay